أنا ونكسن داود العدد جريل شوية لسعوتان إيو وراركا مراها سوماليدا إيو عالمكا سيدا إيو قرطي وكالدا وراركا رويتر اسمامولكا أبي أحمد أي سميستي قد غرسوديا أو أي كجران سراكي لسرسري وكسو جيدا قوميدا وبلاران إتوبيا ورمضا كواس أو قابل سن خارجينتا معاردكا دولدا سميشا لوغو سارددكا أبي أحمد كوكعسن إن كبدن صدو مسؤولو كتير سنة دولدة فدرالكا مامولادهو سيئة دالكاس حكامتا محكمة دها قرينة دا إيو لبنياشا أو لها دي وكالدة وراركا رويتريس أي آخري جريتانكا كوح قرسودية أو لغو مقعابو كوري نجينيا أو معنهي دو يهي قدiga نبدقلية دا كواس أو شغب اللاوي بلو كدب مركيو حكم كايثوبيا لوري رزرها دالكا إثوبيا أبي أحمد سنتكي لبادو كون إيو سيديد إيو طبنكي شانسر قالو إسوغو جرو كوا حيلكا هاي مامولكا أبي أحمد إيو كوا هوري أيا شيغي إن كوا حدان أي لفدبر أوتهاي دقالكا أبي أحمد أو كلو جرو جبهدا حرنما دونكا أورمادا أولا لو سوغا بيه مغي عيدا سيلوغو تقاسو سرغرغاغ أورمادا وحاهو غانكا كو حدان قرسو ديگاه لو ليبي شانسر قال أو كسو جيدا أورمادا كواس أو كجرا مامولكا أبي أحمد قوميدا أورمادا أيا مدد إرقبتي تباشاكو آدن إن لو دولمي سياسد إيو داغنهان وحاين دونريان إن أيهلان حريد بالاران sanadkii 2019 ayaa waxa gobolka Oromada ka qarxay rabshado sababay barakaca boqolaal kun oo shacab ah dawladda Abiy Ahmed ayaa ku eedeysay in qulqulatooyinkaasi ay ka dambeeyeen raqaqa Ola jabhadu waxay beenisay eedeyntaasi xukuumadda Addis Ababa rabshadaasi dadka ku dhintay ayaa waxa ka mid ah milkiisa Gamejo oo ka tirsan gudiga dhexe ee xisbiga Abiy Ahmed ee Barwaaqo Manara Home Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South Sea, Kirileshwa iyo Sikomo. Dhisma kasta waxa uu leeyahay goobaha cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocaan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ama 5 qol iyo fadhi. Guri kasta waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxa dhisaya shirkad Turka. Dhisma kasta waxa uu leeyahay madaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocaan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goob caruurta ay ku ciyaaraan. Isma kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking, gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 300% lacagta ay hormaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano wax dul saarna ma jiro. Manara Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. dadka sida dowla socda howlgalada kooxda qarsoodiga ah ee kore nageenya ayaa sheegay in daraasiin dadka dilkooda la amray isla markaana la xiray 400 kun oo ruux waxaana kamid ah suuq loo geystay 12 qof oo xoolo dhaqata sanadkii 2022kii dhacdadaas oo dawladdu ay ku eedeysay in ay dagaalyahanada oola ka dambeeyeen cadeymaha ay soo ururisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa la hor dhigay gudiga qaran xuquuqul insaanka Ethiopia agaasimaha gudiga Daniel Bekele ayaa qiray jiritaanka kooxda qarsoodiga ah ee Abiy Ahmed uu ku beegsaday shacabka siyaasad ahaan ka soo horjeeda xafiiska Abiy Ahmed iyo maamulka Oromada labaduba waa ay diideen in ay ka hadlaan eedeymaha loo jeediyay oo ah xasuuqa shacabka iyo siyaasiinta mucaaradka ku ah maamulka Addis Ababa kulamada kooxdan qarsoodiga ah ayaa ka dhici jiray ama lagu qaban jiray xafiiska xisbiga Abiy Ahmed uu ku leeyahay Oromia agaasimihii hore ee xafiiska Abiy Ahmed ee Shamilaysa Abdiisa ayaa hoggaaminaya Oromada ninkan ayaa xubin ka ah kooxda waxa kale oo ku jira Fakado Tasema madaxa xisbiga Abiy Ahmed ee Oromada madaxa nabadgelyada Araarsa Madarsa iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan siyaasadda iyo ammaanka ee gobolka Oromia nin la taliyay hore u soo noqday madaxweynaha maamulka Oromia Shamilaysa ayaa Reuters u sheegay in dirilka iyo xariga dadka bartilmaameedka ah ay bixin jireen madaxweynaha Oromia ama taliyaha booliska ee gobolka ee Araarsa sida xasuuq dhacay December 2021kii dirilkaasi ayay dawladdu ku sheegtay in uu la xiriiray khilaaf gudaha ah balse Reuters ayaa daboolka ka qaaday in dawladdu ay qarisay xaqiiqada sida ay wax u dhaceen
sida ay ku warrameen dad goob joogay la November 30kii 2022 deegaanada Oola ayaa dilay 11 kamida ciidamada booliska ee Ethiopia halka 17 kale ay dhaawaceen kadib weerar dabagal ah oo ka dhacay dooxada weyn ee Rift Valley ee dalka Ethiopia madaxda gobolka iyo kuwa amaanka ee deegaanka arintaasii ka jawaabay ayaa dad shacab ah oo ay ku jireen madax dhaqameed ku laayay iyaga oo ku eedeeyay in ay gacan saar leeyihiin jabhada Oola kooxdan qarsoodiga ah ee Wabi Axmed u sameystay si uu xukunka ugu sii nagaado ayaa waxay meelo qarsoodi ah ku xireen in ka badan 1006 qof intii u dhaxeysay sanadihii 2019kii ilaa iyo Maarso sanadkii 2022kii warbixin gudiga qaran ee xuquuqul insaanka Ethiopia ay soo saareen 2022kii waxay ku sheegeen in ay ku wareesteen 218 maxbuus oo ku kala xirnaa xabsiyo ku kala yaala 12 salig booliis oo ku fariirsan guud ahaan gobolka Oromia waxayna sheegeen in kooxda Abiy Axmed ay hor istaageen in dadkaasi ay cadaalad helaan lama og daawada in kooxdan qarsoodiga ah ee Abiy Axmed sameystay ay xarumo ku leeyihiin deegaanada dalka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada kale ee sida Amhaarada iyo sidoo kale Tigreega maamulka deegaanka Soomaalida ayaa lagu dhaliilay bulshooyinkii u dambeeyay in ay caburis ku hayaan dadka kaaragtida duwan xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar iyaga oo siyaasiyiin ku xirxiray gudaha deegaanka halka kuwa karana ay ku bartilmaameedsadeen gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia